xogo sirdoon oo laga helay dhowaan sirdoonka maamulka israa'iil ee la xihiira weerarkooda xukuumadda tehraan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa warbaahinta ay siyaabo kale duwan u qaadaadhigayaan inta badan warbaahinta ugu afka dheer bariga dhexe ayaa waxay ciwaano ka dhigeen halkee ayay u mari doonaan israa'iil si ay weeraro xooggan uga fuliyaan caasimada teheraan iyo weliba magaalooyin kale oo dalka iiraan ka tirsan xilli hanjabaadaha maamulka israa'iil mas-uuliyiintooda aad ay u sii kordhayaan xogihii ugu dambeeyey ee laga helay warbixintii sirdoon ee lasoo fashiliyey ayaa muujinaya in xeebo dhowra ay adeegsan doonaan ciidamada israa'iiliyiinta waxaana ka mid a dhinaca masar dhinaca iyo weliba eritreya jabuuti yeman dhinaca iyo weliba cumaan ilaa iyo imaaraadka carabta kadibna halkaasi ay doonayaan inay ka weeraraan xeebahan intooda badan waxay adeegsadeen xiliyadii ay yuhuuddu ka fulinaysay weerarada magaalooyin ku yaalla dalka yaman haddana waxay doonayaan in iiraan halkaasi ay ka weeraraan iiraan dhinacooda waxa ay si weyn ugu diyaargaroobeen dhammaan weerarada ay qorshaynayaan maamulka israa'iil iyaga oo sheegay inaysan gacmaha laaban doonin haddii laysku dayo in dalkooda lasoo weeraro xaaladda bariga dhexe oo aad u cakiran waxaa muuqata in dhinaca israa'iil culaysyo waaweyn xilligan ay wajahayaan waxaana la xaqiijiyey in maalin walba laba boqol iyo konton milyan oo dollarka maraykanka israa'il ay ku khasaarto dagaalka ay kula jirto kooxaha islaamiyiinta ee kal, ku kala sugan lubnaan khaza iyo weliba yeman iyo weliba iiraan gudaheeda sida muuqata waxaa haatan la warinayaa in israa'il xaalad adag ay wajahayso dhowaanna ay markii ugu horaysay codsan doonto kab miisaaniyadeed ay dowladda maraykanka ka, ka hesho dhinaca kale waxaa qalqal gashay diyaarad sidey antony blinken oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu miisaanka culus dalka maraykanka kaasi oo markii koob iyo tobnaad ka degay israa'el tan iyo markii dagaalka kaza uu qarxay oo muddo ka badan sanad dagaalkaasi uu socdo waxaa la sheegay sababta diyaaraddan qalqalka ay u dareyntay inay ugu weyn tahay cabsi laga qabay in weeraro gantaala a ay ka yimaadaan kooxaha islaamiyiinta islamarkaana ay la eegtaan diyaaradda antony blinken uu saarnaa inta aysan diyaaradda degin qalabka ka hortaga ama sheega digniinaha in weerar uu soo socdo ayaa la wariyey in kayladooda la maqlay sidaa daraaddeedna diyaaradda ay ka baaqsatay in si deg deg ah y u degto waxaa dhowr jeer oo qalabkaasi uu qayliyey diyaaradda baylootyadii waday ay ku qhasbanaadeen in <imitation> jihadii ay u socdeen ay beddelaan <imitation> oo jiha kale ay aadaan markii dambese si nabadgelyaa ayay ku dejiyeen tani oo muujinaysa welwelka iyo cabsida isra'iil mas-uuliyiinteeda iyo guud ahaanba kuwa reer galbeedka cabsida ay ka qabaan in mar walba lagu beegsan karo gudaha deegaanada ay maamulaan yahuudda ee dhulka falastiiniyiinta maslax ha buukar xaaji k yenn bwiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaalla somaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn somali sudaneys somaali sudanes hosbital s s hbremier wolen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier worlen adeega adeega